وحل إيقابتي لما أركو حيران يالكي باري أو كسو الشقي إيو باري ياشي وحي سوقفتي نوردن وباب إيي عقتو قلي حدي آن عدالدو الشقيين قعمها يقع عدالدو كجر تاوانا كو أرسينا بشا يبدا لعير أيا عبشوكا حيران لالينتا محكمة عيدا بدا قلبك سيداه أو أيكو إيديان إنه باب إيسي كيسك الدلكا لوغيستي ويلكو دا الله ونحرستي عبد الله محمد إبراهيم أو لغو دلي ديغان كعربيسكا أو دحيا مغدشو إيا أبقوي كولان كانوا أي سوغي مادين وحقرد كادل يرادا إيا هوينكا بيشا أيا سيقارا أو إيدي يي حيلالي أبو لكمي إنو باب إيه كيسكا ويلكو دا أو لسوغو دي مدلو بلودا وحانا أي تلمامتي بيشو إن أفرسكري أو كاترسن دولادا أي دلين كواسي أو كوحران ميتكم دا حبسية دا دولادا والصحافدة بيشو أي سوس عرتي أي كوشكتي إن حلالي أبو لكمي وهوسادين إيو كيس كويلكو دا وحانا فرين لوغو ديري مداحدة الدولادة إيو محكمة دا عيدة مدى قلب كسيدا أو لغا عسدي إن لغا قبتو حلاليها لنفرو غالك دعودة إيو كسابسن كيس كان ديلك آه وحان كعبانينا أناغو آه إلا دا مرحومك عبدالله محمد إبراهيم كاسو سي برير آه ديرين إذا سنياشك الآه مغايدو دو حسن عبدالله سمتر حسن لاري محمد خليف حسن مهدي أولاد حيري إيو نور داهر فرشي حاشي إذا سناشاس كركو حسن وحي كحرين وزارة قاشان ديقا قيب تهنكش تلوي غانو وحان هل كان كسو قدبينينا عباشادا ليدكا كو أحرياليها قود عيدا مادا قلب كسيدا نقاسو لغو مقا عابا بول قمي عباشادا ينو وحي توس أقوس عطا نقاس عوضيقا نصوشاقنا حرياليها قود وحا جرتو إسبر محالها إسبر برياع أما قرب استاك وكو أدن إيح إنو قوصة مينا أيو سي برير أحرياليها bulgami asagoo hortaagan in uu dhaqaaqo kiiskan sida cadaaladna loo galo galka lambarkiisu yahay gaaba 221 kaas oo ka furan maxkamadda ciidamada qalabka sida galkaas oo dhibana ka yahay marxuum abdullahi maxamed ibraahim kaas oo si bareer ah u dileen eedaysanayaasha sare ku xusnaa magacyadooda wuxuuna ku jiray frinjeer muddo 12 bari ah kadib waa la aasay markii ay soo amartay xafiiska xeerarlayaha maadaama ay ka imaato warqad kay maatay xafiiska xeerarlayaha ayaa lagu aasay amarka ka imaaday galka maxkamadda oo ka furan yahay qalabka maxkamadda qalabka sida waxaana dhowr jeer isurstaag ku sameeyay xeerarlaye buulgamey asagoo aan ku qorneen wax shaqana ku laheen lana safan dadkii dilka geystay wuxuuna dhowr jeer dalbaday in la baabiyo baarista hay'adaha baarista soo sameeyay asoon ku amray in hadii uu kula soo bilaabo kiiskan xareelaha buulgamey wuxuu u sheegay in galka oo dhameystiran yahay xareelayaasha ku qoran kiiskan waxay sheegeen inuu dhameystiran kiiskan muddo loona mudeeyay in la galo 15kii bishii 6aad 2024 cilad farsamo oo kiiska maxkamadda doomiyaasha gelinaya ee buuxsantay dib daraadeed ee dib u dhacday ayana loo madlasanaa in dib uu u soo mudeeyo gudoomiyaha maxkamadda kiiskan in dib loo galo codsi iyo gabangabo waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida sharafta leh aan ugu codsanaynaa si sharaf leh ugu codsanaynaa in Cabdullaahi Buulgamey naga qabtaan kiiskan la dhaqaajiyo sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda loo maro galka dacwada marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo helo cadaalad tii loogu talagalay oo saxda ahayd wax garadkii iyo dhalinyaradii ka hadashay kulanka ayaa cod dheer ugu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay wax ka qabtaan xafiiska xeelalinta oo hoos u dhigaya kiiska wiilkooda dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas xilka loo dhiibay uma qalbo mana istaahilo aduu matalana waxa uu mudan yahay xasaanado laga tiriyo iyo xil dambe Soomaaliya looga dhiibin iyo aduu matalana xabsi la geliyo intaasoo mudan yahay maahane wax wanaaga iyo wax sharafa uu aduu matalana qaranka u hayana male aduu matalana ninkii soo ciidanka militariga ka tirsan hadda raba in dadku isbaabiyaan oo markii aduu matalana cadaalad ninkii loo waayo xooggiisa cadaalad ka doonaya xooggiisa cadaalad ka doonaya waxaan ku soo gabagabeynayaa ninkaas qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyad uu san qaadi karin shara loo dhiibay in laga laabto mas-uuliyadii xukunkiisana la soo dedejiyo annakana cadaaladana la waafajiyo buulakamey ninka la yiraahdaan dacwo ka ahay sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha labada gole baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda kulligood in alla iyo intii cadaalad iyo qaba karta buulakamey ninka la yiraahdo wiilkaygu ku taagan yahay kiiskii labada bilood laga shaqeeyay uu baabi'inaa asagu iyo uu baabacshay haddeer iyo kuwa la soo bilaabo uu leeyahay
dawladda waxaan ka codsanaa hadii aan cadaaladu shaqeyn gacmahayaga cadaaladu ku jirtaa waana ku arsayna ee ninka la leeyahay boolo kabay anuu nin aan qaan ma ahayn laakiin nin aad iyo aad cadaalad darro u sameynaya weeye waa nin ciidamada ka been sheegay weeye waa nin maxkamadda xeer ilaalinta ciidamada ka been sheegay weeye waa la yaqaan sharciga hadda kow ma aha laba ma ahayn ninku hadduu mid wax ku dilay midda maxkamadda la horkeena hadduu faas wax ku dilay maxkamadda la horkeena sababta qorihii loo keeni waayey aan aad iyo aad ula yaabanna aad ula yaabanna insha allahu waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in xaqa iyo cadaaladda alla dhawaafajiyo marka marar badan iyo marar badan baana waxaan ka dacwoonaynaa ninka boolo kabi la yidhaahdo inay dawladdu aragto inna gaara ku aragto xisaabtan gaara ku aragto shaqada uusan u qalmin uusan istaahilin oo lagu qatalmay in si degdega looga wareejiyo xaqa dhabtaan aan helno oo cadaalad aan helno saas aan codsanaynaa ilaahay baan ka codsanaynaa dawladdana waa ka codsanaynaa tiro badannahay waa noo jeediin cadaalad baan rabnaa haddaan cadaalad ahayn aana ku gardarannahay noo sheega waa gardanta waa dhihi kartiin ummadda la isagoon korbaabasho isagoo mayd ah aa xabadihii laga baxshay si iriidaa ka bixday isagoo mayd ah odayaashii beesha iyo badhaalo cayr intaas ayay haddii laba ku roon yahay dawladda usoo jeedinayaa waxaana isleeyahay kolley markii uun la helo kilibkan in looga soo jawaabi doono waa doonaynaa xaqaa naga maqan dhiigaa naga maqan dadkana hala cadaalad siiyo adinkaa yidhi hala cadaalad siiyo adinkaa yidhi waxaa muuqda oo noo muuqda kor dad waa wada indhaa la yidhi ama waa wada aqli qoryahoodii lama keenin saddex biloodna waxay ku xiran yihiin ayagoon xabsiga dhexe loo soo gudbin ayay gaashaandhigga ku xiran yihiin meeshaas waxaa ka muuqata cadaalad la-aan laakiin waxaanu islaahayn marka ugu dambeyda waa uun cadaaladaad heli doontaan ayaanu islaahaynoon ku sabrayn sidaan sax ma aha sidaan sax ma aha nidaamkaan sugaynaa reactionaan ka rabnaa cadaalada waxaan rabnaa war degdeg ah oo nidaamka ogolaanaya waxaan rabnaa in sidaan usugaynay cadaaladii usoo baxdo ma rabna inaan dad xaq isku tumanno ma nala kaga baran haddaana u taagnay keliya waxaan sugnaa u taagana waxay tahay nidaamkii lasoo guray oo intaa sugaynay oo soo dhammaystirmay inuu saa ka baartana gelinayna maxaa naha annaga mawanaa adda wa garan u jirin mawaan ummadda islaamka adan wax gartaa ku jirin iisan nagu dayin in sidii dadka xoolay u noolaadaan anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha wax tabanaysa waxaa aada u cambaaraynayna cadaalad darada uu ka shaqeynaya ninka loogu magacaabo buulo kebe waxaan aada ugu baahannahay cadaalad maxaa yeelay shalay waxaan tabanaynaa cadaalad daro maantana inaad cadaalad daro oo maaragtay ninkan la yidhahdo buulo kebe uu ka shaqeeyo ma qaadan doono mana qaadanayna maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuxuu jecel yahay dadka cadaaladu shaqeeyo zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho